dhismahani cusub oo qayb ka noqonaya hay'adda ka hordega afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Soomaaliya, sidoo kalena qayb la hadla ka qaadanaya shaqada hay'addani hayso, ayaa maanta waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda xadhigga jarka dhismahani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda ka hortagga afooyinka Faisal Cali Sheikh, kaas oo faahfaahin ka siiyay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay madashani shaqooyinka hay'addani u hayso ummadda. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa muddadaasi hay'addu waxay ku jirtay runtii waqtigaas aanu shaqada ku bilownay laba xafiis oo yaryar oo midi uu ahaa wasaaradda beeraha dhexdeeda, midna uu ka dambeeyey oo runtii xafiisyo aan ku filnayn shaqadii runtii looga baahnaa ama loo igmaday inay qabato hay'addan. Waxaanu markaa raadinay meel aanu runtii ka dhisi karno stores iyo xafiisyo ku filan. Alxamdulilah, madaxweynaha iyo wasaaradda hawlaha gudba gacan buuxda bay runtii iyo wasaaradda cadaaladda oo markii hore halkan lahayd intuba runtii gacan buuxda iyo mahadnaq weyn baan u haynaa inay na siiyeen, annaguna aanu ku wareejinay halkii hore ee ay hay'addu runtii ay ku jirtay. Waxaa runtii dibulus aanu ku samaynay sidaa aad arkaysaan xaruntii oo noogu muhiimsanayd oo xafiisyadeedii aynu maanta aynu qeybaheedii koowaad aynu iyaga oo qalabaysan oo qalabkooduna wada cusub yahay in aynu maanta furay. Sidoo kale waxaynu furay bakhaarkii weynaa oo runtii aada u ballaadhan, 30 mitir iyo badhdhinac, dhinacna 20 mitir, dushana 8 mitir, oo runtii u samaysan shub 2 mitirba runtii uu shub ku xidhan yahay, dhagaxna ku dhisan. Aanu rajaynaynana 30 sannadood oo horreeya inaanu dilaac yeelan insha allahu kariim. Islay teendooyin waaweyn sa aad arkaysaan oo kaydka gurmadkii hore ah iyo gaadiid nagu soo kordhay oo ilaa 3 baabuur baa runtii muddadaas nagu soo kordhay. Qayb runtii aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda WFP oo runtii teendooyinka iyo baabuurta 2 kamidaba runtii na siisay. Mas-uuliyiintii madashani ka soo qayb galay oo ay ka mid ahayd Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro, wasiirka wasaaradda deegaanka Soomaaliland, ayaa ku boogaadiyay gudoomiye Faisal Cali Sheikh iyo shaqaalaha hay'addan shaqada ay ummadda u hayaan oo ay sheegeen inay shaqo wanaagsan ay hayeen muddooyinkii u dambeeyay. Marka labaad, Nerfor waxaanu ku wada jiraa environment-ka, waxaanu wada leenay pillarka shanaad baan wada nahay ama tiirka shanaad baan nahay, waanaanu isku xidhannahay. Markani marka aafooyinku ay yimaadaan way tahay waa la cararayaa, kayd baa la imika, maasha allah kayd bay noo yaala. Waatan xafiisyadoodii loo dhisay, waatan hawshii oo dhan hay-addeeni si wanaagsan runtii u wado, laakiin maxay tahay? Joogteyn baa loo baahan yahay, sustainability baa loo baahan yahay, wixii in la joogteeyo oo la ilaawin baa loo baahan yahay. Waxaan u baahanahay ku soo gabagabaynaya shicib ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaan inaynu gacanta isu qabsano sidii aynu uga hortagi lahayn waxaa soo socda adduunyadii oo dhanna ka qaylinayso, inagana oo reeri ina taabatay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo madashani ka hadla ayaa sheegay in hay'addani ay shaqooyinkii loo igmaday badi ay ka soo baxday, isla markaasina loo baahan yahay in la dhiirigeliyo si ay horumar kala duwan ugu tallaabsadaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha hay'addanba. Isagoo ugu dambeyntiina xadhigga ka jaray dhismayaasha ama dhismaha kaydka raashinka ay hay'addan yeelan doonto. Inta badan waxaa la yidhaahdaa laa shukri calal waajib, oo qofka hawshee loo diray hadduu qabto dee shukri badan baa la yidhaahdaa. Haddana bini'aadamigu uu u baahan yahay looga markhaati furo hawsha wanaagsan uu qabtay, maadaama iminka ay badan tahay xagga shaydaaniyadda iyo negatifka iyo wagartu ay badan tahay, oo waxaa la qabtay dadka in badan ay cilad iyo u daydayaan meeshay ka tahay. Horta Faisal markaa inuu intaa iyo in ka badanba qabto waa laga doonayaa, waayo ilaa berigaa haddii uu arkaayo dalka dhibaatada jirta iyo ummaddu hawsha u soo martay qarankan la dhiso, haddii xil loo dhiibo dhibalo taariikh ahayaba waxaa ku waajibaa inuu dadka kale 10 jeer dhibilaabkooda qabto, waayo wuxuu dareemayaa oo isaga hor yaalla wixii la soo maray iyo halka loo socdo iyo dhibaatada dalku qabo ee maaha qof waageeriyahu dalka ku cusub oo inuu kula bilaabay. Horta marka hore waa inaanu helnaa waxaan aynu diyaargoobeynaa taariikhdeeda maxay ku fadhidaa, se u soo noqnoqotaa, maxaa la fili karaa, maxaa dhici karaa, deetana xajmigeenu u baahan nahay muxuu noqonaya.
أفضل إن لو ديار جروبه وحكملة أو كو كأ إن عند العدل هاي كسيء إلى شطه هدو عافي ما دي هاي إيه هدو قولي هاي إيه هدو حوري هاي إيه هدو أقوال لي هاي إيه هدو عقلي هاي وإن عند كاس إن عند إلى شطه وحيله هاي كون بعيد وخضر إسماعيل محمد خضر دبال وركم مقبهية عالم قبل داستون فرتي في هرقيزة.